asalaamu calaykum soo dhowaada saaxiibayaal, magacaygu waa xasan cabdullaahi xuseen. janaalka adiga daawanaysina waa waay arag media. waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa maanta sheeko aad iyo aad u xiiso badan, balse intaanan sheekada u gudagelin waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa saaxiibada ku xiran waay arag media, kuwaasoo ka soo falceliyey muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey. waadna ku mahadsantiin qaabka quruxda badanna ee aad noo dhiirigeliseen. inoo bilaaba sheekadeena maanta. A beautiful story, sheeko qurux badan. Fear vs respect, xushmad vs cabsi. Long time ago, waqti hore, very cruel kingi, boqor aad u xukun adka ama aad u nacaab badnaa oo name lagu magacaabi jiray Firat, was ruling ayaa xukumayay the city of Nagar, caasimadda Nagar. All citizens, dhammaan muwaadiniintu, were fearful, aad ay u cabsanayeen, because of his cruelty, sababtoo ah erga because of hadii la raacsiyo waa sababtoo ah, because of his cruelty, sababtoo ah nacaybkiisa. Firat, boqorkan la leeyahay Firat, has wuxuu lahaa a dog a named lagu magacaabay Chak, which he used to love, kaaso uu jeclaa. Erga used to hadii la raacan waa wax la soo dhaafay, used to love oo uu jeclaa. More than anything, wax ka badan, and more than in ka badan anything, wax walba waa uu ka jeclaa eegaas. One fateful morning, subax aan caadi u ahayn oo fateful waxaa la yidhahdaa markii wax si la yaab leh ay ku dhacaan oo kale ama masiibo oo kale. Chak died, eegii Chak la dhahay waa u dhintay. Firat, boqorkii Firat la dhahay, organized ayaa isku habeeyey ama qaabeeyey last rituals, dhaqankiisii, dhaqankooda iyo dhaqankooda in qofka la gubay wixii dhintay in la gubo kale, rituals marka dhaqankoodii ugu dambeeyey ayuu wuxuu u diyaariyey for dog eygii. Entire city, guud ahaan caasimadii oo dhan, came, waxay u imaadeen to cremation ground si ay wax uga gubaan. Cremation waa gubitaanka qofka dhintoo kale, waa ay gubaan iyagu. Marka si ay qofkaas u gubaan ayaa dadkii caasimadda ku nool ay oo idil ay ugu imaadeen. Waa hagaag. Markay u imaadeen dadkii oo dhan, maadaama ay ka wada cabsanayeen, Firat was very happy, aad ayuu u faraxsanaa to see, inuu arko that people, in dadku love him so much, ay aad u jecel yihiin. And he felt, waxa uuna dareemay, he is the most popular king, inuu yahay boqorka ugu caansan in the world, ee dunida. After few days, maalmo yar kadib, Firat died, boqorkii Firat la dhahay waa u dhintay. But no one came, laakiin cidna maysan imaanin for his funeral, askisi. Funeral, askisi, cidna ma aysan imaanin. Laakiin markii ayga u dhintay, dadkii oo dhan degmada caasimadda ku noola waa ay u imaadeen. Waa hagaag. Haddaba maxay tahay dulucda sheekadu? Moral of the story, dulucda sheekada. Respect, xushmaddu, is something, waa wax you have to earn, ay waajib kugu tahay inaad kasbato. Waa something you have to earn, waa wax aad kasbanayso. You cannot force, kuma qasbi kartid on others, kuwa kale, to respect you, inay ku xushmeeyaan. Dadka kale kuma qasbi kartid inay ku xushmeeyaan, laakiin waad kasban kartaa. There is a thin line, waxaa jiro line ama wada yar oo u dhaxeyso between, u dhaxeyso fear and respect, cabsida iyo xushmada. Every one of us, mid walba oo naga mid ah, should understand it, waa inuu fahmaa. And do necessary corrections, waxaana laga maarmaan ah in mar walba la saxo in our personalities, shakhsiyadeen inay mar walba sax ahaanto. Maxaa yeelay boqorkaas hadda eyg markii u dhintay, dadkii oo dhan way imaadeen cabsi darteed, asiga ay ka cabsanayaan, laakiin isagu inay jecel yihiin u malaynayo, balse isagu markii uu dhintay cidna askiisa kama aysan soo qabgelin. Intaas ay ku egtahay sheekadeena toddobaadkan. waadna ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Thank you, goodbye.